fadlan ka qayb qaado dhismaha masjidka Al-Raxma ee degmada Bandirale oo ah masjidka ugu weyn degmadaasi iyadoo haatan dadka deegaanka ay garwaqsadeen in dib u habeen ballaaran ay ku sameeyaan masjidka waxaana culimada iyo maamulka deegaanka ay dadka muslimiinta ah ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka ugu weyn degmada Bandirale oo haatan dhismo uu ku bilaabay iyagoo sheegay in masjidkan horey loo dhisay laakiin dib u habeen ballaaran haatan lagu sameynayo waxay dhammaan muslimiinta ka codsadeen in si weyn uga qayb qaataan dhismaha masjidka Al-Raxma maamulka iyo culimadii goobta dhagax dhigga masjidka uu ka dhacay ayaa waxa ay ka codsadeen dadka muslimiinta ah in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka ugu weyn degmada Bandirale ee gobolka Mudug dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa sharaf leh oo qiimo leh in naga caawiyaan kana qayb qaataan dhismaha masjidka Bandirale oo lagu sameeyo doono dib hagaajin haddaan idin soo gudbina qaabka uu yahay masjidku dhulku haysto waa 40 lagu dhuftay 40 inta dhismaysa waa 25 lagu dhuftay 30 qiimahan injineerkii iyo markay qiimeeyeen waxa lagu qiimeeyay lacag dhan 275 lacagta hadda u taala oo loo diyaariyay waa haysano boqolkiiba 10 wax ka yar way waxaan ka codsanaynaa markaa dadka muslimiinta inay ka soo qayb qaataan si iyaguna u dhigtaan miisaanka aqal meeshan buluutika ma aha waa ilaahay darti in walba nolosha uu joogana ilaahay wuxuu ku adoonsaday inuu aakhiradiisa ka shaqeeyo oo aakhiriisa dhiso oo markaas kadib wixii u soo haray adduunyada aakhiradii dhisideedii adduunyadiisa uu ku xamaasho waa qaabka loo dhisan yahay ilaahay u jiday ilaahay marka nimankan wuxuu ku arzuqay inay masaajid dhisaan masaajidkaasna buluutika looma dhisina markii hore meesha magaalada laga aasaasay oo la aasaasmay waxaana taqaaniin oo ogtihiin nin walba waagaas guriga uu dhisay waxyaal badan oo sanaa'ica oo soo siyaaday sababteedii uu nin walba guriga dumiyo mar labaad dhisay ama mar saddexaad dhisay masaajidka marka la biciidsan mahayo inuu inta duqoobay asagana habka loo wanaajiyo la biciidsan mahayo hal ogaado dadka muslimiinta marka meel ay joogaan ba kuwa degan oo ku tukanaya iyo kuwa kale arintu ay gaarayso nin walba wuxuu kaga shaqeeyo ilaahay dartiisa ayuu leeyahay qof gooni uma leh kan ku tukanaya waa ku tukanaya kan kalena hatta ninka tukashadiisu ajar ku leeyahay markuu meeshaas hawl ka qabtay oo wax ka dhisay waxaan leenahay ilaahay dartiisa looga soo qayb galo masaajidka asaas weeye kuwa noo soo sheegana amaal iyo wanaag bay nagu leeyihiin ilaa daaca iyo khayr bay noogu yeereen ma aha inaan ugu danaysan waxaan rabaa inaan soo koobo warka aniga 50 kiish oo shamiita ama lacagtiisaan bixinaya haddii aan laydmo ama 50 kiishiis laga soo doono ama lacagteeda laga soo doono mid walba tii loo baahan yahay aad oo mahad masaajidkaas gurmad buu u baahan yahay maanta hantida taala deegaankan ama Soomaaliya taala cid walba maqalka iyo muuqaalka uu gaari doono waa la ogyahay maanta hantida Soomaaliya dhulkay ku socotaa guriyaha la geliya baraaga la geliya dhul fara badan baa lagu gadaa waxaan leeyahay ka mid noqdo hantideena dhulka la gelinayo masaajidu ha ka mid noqdeen waxaan ognahay nabiga kaleey salaatu wasalaam inuu ku sheegay masaajidu inay tahay ahabbul biladi ila Allah dhul meesha ilaahay u jecel yahay waa masaajideed hantidaadu ha gasho meesha nabiga kaleey salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ahabbul bilad deegaan iyo dhul iyo ardo ilaahay meesha ugu wanaagsan masaajidda way meeshaani waa culimadu say noogu sheegtay waa meesha ugu fiican in wax lagu baxsado waa meeshii camalka muslimku waa markuu dhinto qofku camalkiisa waa du'ahaya ilaa saddex maahan saddexdii kamid waa sadaqadii jaariyada ahayd oo mar kastaba inta qabriga rusuanta ilaa qiyaama ilaa jazaa ilaahay ka amal marin rusucanaya muslimiinta waxaan leenahay si fiican loo qayb qaato waxaan ilaahay uga baryaynaa ninkii masaajidkaas taageera ilaahay jannadiisa inuu siiyo ridiisa ilaahay inuu siiyo baan ilaahay uga baryaynaa waa dhismaha masaajidka markii qalbi loo leeyahay ilaahay baa iska leh naftaada ka qaad naftaada u qaad weeye waxa meeshan laga raba wax kale oo laga raba ma jiraan cid kale oo la baryayaa ma jiro qof walba wax la baxo wax ku dara weeye kii aan ku darana mid kale ku daran doona masaajidku waa dhismi doona hadii ilaahay idmo dad baa ku daran doona qof baa meel banaan ku soo dhici doona mar masaajidku buuxsamay waxaan leenahay marka qof walba markaan uu furan yahay buugu hadii ilaahay ku ran wax ku darashada wax ku darta
toobadu waxa mar bay furan tahay markaas markay xiranto bacdigeed qofkii gacnaha taaga wuxuu helaa waa yar yihiin markii waxa furan buuggii baa furan lacagtaas 275 bay ku sheegayaan haddii ay ku injineeradii masaajidkaas waa 40 lagu dhuftay 30 ilaa 25 baa dhismaysa dabaqayn baa laga rabaa ma ahan masaajid haddii ay ku royaa dhulka kaliya ah masaajidka dabaqayn baa laga rabaa waad u jeedaan moobaleys waa qoran yihiin gees ka mari mahayaan moobelaas ku qoran qof allaala qofkii lambarka ku soo tuuray ajarka uu tuurtay asagoon habal baahiyay bijabcaala hayay mid oo soo oran buu helayaa qofkii wax la baxaya moobelka ha fiirsada maanta lacagtu waagi la qaadi jiray gacanta lagu qaadi jiray ma ahan